kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga jawaabay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanay qadiyadda Soomaaliland iyo Muuse Biixi oo sheegay hadalka Xasan Sheekh inuu abuurayo cadaawad hor leh oo ka dhex bilaabato shacabka Soomaaliland iyo Soomaaliya kuna adkeystay in Soomaaliland marnaba aysan ka mid noqon doonin Soomaaliya kooxda Al-Shabaab oo mar kale gubay ceelal iyo guryo ay degenaayeen dad shacab ah oo ku yaalo gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Soomaaliya sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa dawladda Puntland oo war ka soo saartay xilliga rasmiga ah ee dhici doonto doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka oo go'aan adag ka qaatay qadiyadda Soomaaliland isla markaasina shaaciyay inay ka go'an tahay inaysan marnaba aqbali doonin Soomaaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale Muuse Biixi ayaa ka hor yimid hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka waxana uu sheegay in nin xamar joogo aan waxba laga weydiin doonin arrimaha Soomaaliland waxana uu intaasii ku daray in muddo 30 sanadood ah Soomaaliland ay yihiin qaran madax bannaan sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurayo cadaawad hor leh oo dhex marto Soomaaliya iyo Soomaaliland hadallada kulul ee hawada isku marinayaan labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda Soomaaliya iyo Soomaaliland oo horay u yeeshay wada hadal kala duwan si kastaba Soomaaliland ayaa 18kii May sanadkii 1991 ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale Soomaaliland wuxuu marka koobaad Soomaaliland waxaan u sheegay inaan ogolaan doonin Soomaaliland madax bannaan oo gooni isaga taagta bareed waa degsan oo taa wuxuu yiri hataa ilaa 1991 ereyga war hal israaciye mid laga maari mooyo ma ogolin oo waa ka dagaal galeynaa wax kastoo soo dhaweynaya Soomaaliland inay xor noqoto gooni istaagto waanu ka dagaalamaynaa aqbali mayno kala go xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu inay qaybin maayaan wax ka badan bay wadaagnaa wuxuu ku daray qodobka saddexaad waan ogolahay waxa leexay noloshooda ah ee ama la maal gelinayo ama baayic mushtara ama dawladdu siinaya in aniga la isoo mariyo waanu sharaxayaa waan sheegaya si ay isaga noolaada waa dhegaysan doontaa qodobka koowaad ereyga a Soomaaliland ogolaan maayo xorriyadeeda madax bannaanideeda iyo la noqoshada gobonimadeedii waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Soomaaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qaranimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrikaan ay kala simantay dal kasta oo jira iyo midowgii ay la midowday Soomaaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulay 1960-kii labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Soomaaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd cidna labada go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqi karaan kamana qaban karaan kuma riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Soomaaliland sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynaya inina joogtay bale qaranka Soomaaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiinaada aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midagu uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaanu ku heshiinay uu qaranimada gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay taana Xasan Sheekh iyo Xamar Nijooga
يمد إشلون تشوفه يمد ملك لا تشوفه فلقة ويدير مايو صدق سنة قرم قرم ذا حبنا بين واحد هذا الكاتب هذا وده وكرنيا عقل حمره ويتاي صدق سنة كلام مغرينه وحكون أكثر إنا تهذون كلنا لا بد ولا شارو ولا رص ولا ما حنا هذا كده يسوي يعني أرانا يسب قدم كأويري هذا كي تلياني جاي إنجلس كسبيا إنك الصاد مايا أو إنك الجوي ما يوحي من غير حيوح عن كلام أما إنه كلام هاي هرت حد كي استعمار كواك يكون سنتا هاي أفريكا أفر إيه كنت كده الدولة سو ما رضوا كل شن إيه كنت من ديدا إيرتي تيبا وايا واحد يكون فرد هاي حد كي استعمار حسن شيخ يوم الحريش الحمر واحد كم دي هير أي فلسطين شركة ميدو أفريكا ميدو أفريكا حير كده وح كل سيء أحد يجده إلى أفريقا كل صناعته حدوده استعمارك ولا بوتشي للنمو هي منافق نمضة كهذا شيء جيسو إلى نحفر يسطو وأتكون قنطو حير كم ميدو أفريكا إلى أفريقا واحد كل رقم يسا حين حيرك حدث كي استعمارك تجي إسلام مركانا أضلاه ضحي سوماليا سومالي لاند كوك كراعي مايان حد كي تلاريك إنجريسك ومحاك الريبية هداد دي دنت هاي أحد يقاميدو أفريكا ديس كيبح أفريكا ميدو أفريكا وهذا مدقار سوما يسوح تلارو مدوري حديث أفريكا لكن سومالي لاند ما أرنكرتك وما أرنكرتك كما قايم سبكر وشرعي أفريكا ورموية الله ميدو أفريكا كميدي هاي كويدين بينو حرية ديالو waxay kursiga taa afriqo tii dowladada afriqayeen ka shariye kontrad baarna nin diidinaar si timid qodobka saddexaad wuxuu yiri waxaan ogolahay in iska ceesha wixii horumarinaysa eray waa hadii dhaqaale u baahan yihiin waan saaxaya day horumar doorayaan waan saaxaya ma doonina inaan culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladdu تخوره ما حان ديار أمرنهن إلى أن مرق قيد كويست عمالات سياسة دي والباسيادة حرية ديد وحان كلاه هداد مرق قيد هاي السياسة الحرطة هاي ما حيكو إلى ليان نمك أفريكان كاه إيا أفريك سوء ومسي إلا بسيلا وحان ليه أبرا هاي إنا الفلان توتي هذا السومالي للاد حرية مدى مرق قيد كويست عمالي مايو هذا برندية يوغان كو إلى ليان عشور تادرة أي شباب كا قادة أضيق طارها قبعة مشتركة تا واروا قرانا يا وحي أي كل قرانا يا إيه هسكا عيشي وحان كلا يا هورتا صومارو هورو مهم هذا وحي تير صومارو وحي تير هذا قب حرما ديغة قلنا قسين يقوس قواتي ما ديغة وحيلة حاسة شخص ما لابد يقام مركوية هسكن ولا لا بد أروح وقورة يا خدمة سومار الآن سومار وش تقامه أروح أضيع شخصي كوشي جيه سومار الآن صبره سومار الآن هو جب حرمة يا الله عروش ما تغلب حجريه يجوا يسجدوا هذي حرمة هي احترام يقرن ما لا جاوا يلا نوروح يهيم بونقر waxaan ku soo koobayaa habeenkii lixda waxa tagay joog markii argasax xafladina joogay arinta waan ka hadlay wayna soo xambaryayay waxa loo dareemayay ee uu si maartay ee nin af wanaagsan waa kan aad arko macaaneeyay saaxiibo badan oo ku leey Soomaaliland qaar baa mushtarihiin baa mushtarkiisa ka socda iskuulo leeyahay in badan buu ku noolaa walaalayaal af macaanbaray isay anigu habeenka waxa la leeyahay waar libaaxa ka qaylaya كصوعية هي كأمس كأمس بدر واحد صوب حضي حس الشيخ وحلام مسائر وشريك الشيخ فرجيريا استغفر الله الله يا قرب تشوقي سوماليا وحن كنت أنا ليه لي لما دورت أصد السنة كلام هذا حبنا حرين اعتراف في الهي ونوع اعتراف قلنا اعتراف أنا واسع اعتراف سنة بني آدم نروح نقبها لنا يربى صد السنة وكلام غنى لبي صد السنة صدق سنوات شاب إيه عراد إيه الليلة إلى الدنيا بتشوفني صدق سنوات هكرا حرة هديك وديك ويدي
أنا وقرر معي وحكي ديقة يكترامي لكن الشعب كالصومالي وحالي أنا وحالي وردان الصومالي لدهي ولا ليا كالاقو سنيا قوم ما أنا لابد أن يضعوا ولا ليا نرحي هدين وحترينو هدين اسكاشرينو لكن وحا حسن كالصويري مراها شعب الصومالي اللي ما سعودان سليا وحي وحا قرر انت صوي دور يوحي أنك أولا لها أولا سليا هاي برعاء أولا وأصلا الصومالي لدي iyintii odayaashu badan waxay ka dhawaan way joogan fogaarka weyn ka walaal ma jiro wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda al shabaab weerar ay ku qaadeen gobolkaasi oo sidoo kale ay gubeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka Ceel Jiiqo oo u dhow degmada Maxaas ee gobolkaasi ilo deegaanka ayaa sheegay in xoogaga al shabaab ay gabi ahaanba dhulka la simeen guryo ay leeyihiin dad shacab ah sidoo kale ay burburiyeen xarumo kale oo ku yaala halkaasi kooxda al shabaab ayaa lagu soo waramaya in ay qaraxyo ku xireen ceelkii biyaha ee deegaankaasi kadibna ay qarxiyeen taasii oo sii dartay xaaladda nololeed ee ka jirto deegaanada Ceel Jiiqo ee gobolka Hiiraan bartamaha Soomaaliya dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka ka dhacay duleedka degmada Maxaas dhacdadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo haatan howlgallo culus iyo kacdoon shacab ah oo ka soconaya gobolka Hiiraan oo ay gaareen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka xaaladda ayaa marba marka ka sii dambeyso ka sii dareysa waxana labada dhinac ay guulo ka kala sheeganayaan howlgallada halkaasi ka soconayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ballanqaad cusub ka sameeyay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab kadib kulan uu Washington kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka garab siiso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab madaxweynaha ayaa tilmaamay in uu la wadaagay Mareykanka in uu jiro kacdoon dhanka qabaailka oo ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib markii ay bilaabeen in dadka ay cabsi geliyaan oo ceelasha ay ka duugaan isla markaasina caruurta dadka ay ka afduubtaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab si nabad ah looga soo furtay 20 caruur ah oo ay ka afduubteen gobolka Hiiraan kadib markii ay ku kaceen dadka deegaanka taasi oo tusaale ugu soo qaatay kooxda Al-Shabaab in la sii wiiqayo awooddooda sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu bilowday dagaalkii lagu soo afjari lahaa kooxda waxana uu xusay in mar dhow dagaal lagu qaadi doono gobolka Jubada Dhexe oo Al-Shabaab boqolkiiba boqol gacanta ay ku hayaan aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno dhaarnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusuban qaadnay fursadaa jirto momentumaa socdo nimanka shabaab ahay qabaailkii inay caburiyaanay rabaan oo ay cabsi geliyaan ceyaalashii ka gubeen waad aragteen barkadihii baabi'iyeen caruurtii dadka ka afduubteen ayaan horo dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo kamida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen 72 shabaab iyo 13 maxaan ku yiraahday ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen waxay ka dhasheen ilmo la hatuule intii imaadeen ay 20 dhin ka wateen asay la dhaqaaqayna wateen waa la daba kacay jidkii dadka u galeen raacdeenay dad raacda reeb u sameeyeen dad badan 6 qof 7 qof ay ku dileen diba la soo abaabulay haddana dhinacyaha laga maray 72 shabaab ahaa la dilay ilmiyo ilaahay ama gisaal cunug aanu wax ka gaarin waa laga soo celiyay soo dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Afrika ay kula dhaqmeen asaas ah dadka waa la cadaadiyay waa la laayay way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay Soomaa waa ku dilaa si aad iyo ogolaatid markii hore xoogaa diin iyo waxba lagu sasabaayo oo la tusaayo oo lagu haysto laakiin maanta ma noqoto cunugaagaan wadanaa haddii kale waa yaadeeci ceelkaaga dumina haddii kale biyo macbis haddii kale waa yaadeeci dadka ka kacay dhaan nimankii maanta ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan toban laba u socdo nin meel taagan yahay waay
maanta geeljiriya qoryaha ka dilana shan ma shabaab meel socota ma gal arko geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilana taleefan ay haystaan wareer dhashana meesha soo socota inta la yiraahdo jidka loo galo yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin yani waa advanced stage of dowlad goboleedyada qaarkood hirshabeelle galmudug koonfur galbeed jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag uu ka socdo iyadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps region dhan oo waxaa jiro jubbaland ka tirsan oo la yiraahdo jubbada dhexe oo dhammaan boqolkiiba boqol shabaab uu ka taliyo gobollada kaleoo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa miyigeeda waxayd inu haystaa laakiin jubbada dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo shabaabku ay boqolkiiba boqol ka taliyaan marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah marka jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aada u adag oo aan dhulku environment-ga ayaa aad u adag dhul hawd ah biyo leh wild fruits qof isaga noolaa karo muddo dheer ugaar badan ay joogto oo maxaan ku dhahdaa aan nagu gaajoonayn waana meesha headquarter jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas marka shabaab xaaladiisu waa sidaas ilaahay idinkiis in the next one year shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhamanoo lasii daba socdo dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aad la yihaah ISIS nimanka la yihaah oo jooga xamar waa joogaan waa ku dhuudhuntaan laakiin xooggooda waxa waaye buuraha badda cas kusii jeeda ee galgala iyo meelaha lamid ay joogaan ugu dambayntiina daawadayaal guddoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka puntland cabdirashiid yuusuf jibriil ayaana ballan qaaday in doorashada madaxtinimada puntland oo haatan ka dhiman tahay sanad iyo dhowr bilood ay ku dhici doonto wakhtigeedii 8 Janaayo 2024 islamarkaasina aana waxba iska bedelin jadwalka cabdirashiid oo sidoo kale ka hadlay dimuqraadiyadda puntland ayaa bulshada ka dalbaday in lasoo dhoweeyo nidaamkan waxaana ugu hambaliyeeyey fariisiinta golaha deegaanka degmada ayl oo ka mid a 3 degmo ee ka dhacday doorasho qof iyo cod ah ha yeeshee uma muuqato in puntland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah maadaama haatan un ay tijaabo arrintaasi ku socoto waxaana mar kale madaxweynaha dooran doonaan golaha wakiilada madaxweynaha iminka ee puntland saciid cabdulaahi deni ayaa la filayaa in uu mar kale xilkaasi isku soo sharaxo ha yeeshee ma badno rajada uu dib ugu soo laaban karo sida dadka siyaasadda udruso ay sheegeen iyadoo puntland ay caan ku tahay in aanay dib u soo celinin madaxweyne xil marka soo qabtay madaxweynaha ka horreeyey deni sida cabdiweli gaas iyo cabdiraxmaan faroole ayaa labaduba dib loo soo dooranin maamulka puntland ayaa madaxweyne cusub doortaa 5 sanaba mar waxaana uu ka duwan yahay maamul goboleedyada kale ee soomaaliya oo muddoxileedkoodu uu yahay 4 sanadood balse iminka qaarkood bilaabay inay kordhistaan si kastaba bilihii dhowaa 4 maamul goboleed ee kale ah galmudug hirshabeelle jubbaland iyo koonfur galbeed ayaa dheereeyey muddoxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ku dareen 1 sano inkastoo sharci darro lagu tilmaamay oo siyaasiyiinta dhaliilsan madaxda ka talinayso maamul goboleedyadaasi eedeymo u jeediyey guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaallo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.